ciidamada booliska Shiinaha ayaa gacanta ku dhigay nin baxsad ahaa oo muddo 17 sano ah god ugu dhuumanayay kadib markii la adeegsaday diyaaradaha drone-ka si loo soo qabto ninkan oo 36 jir ah. Way booliska magaciisa ku sheegeen Songchain waxa uu ka baxsaday xabsi sanadkii 2002, waxaana loo haystay inuu ku hawlahaa ka ganacsiga caruurta iyo haweenka. Ninku waxa uu ku noolaa god yar oo ay ku hareereysan yihiin buuro muddo sanooyin ah, wuxuuna iska ilaalinayay inuu arko qof bini'aadama. Ciidamada booliska ayaa horaantii bishani helay warar sheegaya in ninkaasi uu ku noolaa godkaasi ku yaala gobolka Yunnan ee koonfur galbeed dalka Shiinaha. Ciidamada ayaa dhowr mar ku guuldareystay inay soo qabtaan waxay adeegsadaan diyaaradaha aan cidi wadin. Booliska ayaa sheegay in ninkan markii ay qabteen uu hadli waayay maadaama uu in muddo ah keligiis noolaa. Cabdirashiid Maxamuud Maxamed, Cabdirashiid Hudud, Wararka Star TV.